horta gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka waxaan ka hadalnay waraaqihii ay soo saareen iyo hadalladii ay ka jeediyeen saxaafadaba inay sharci darro ahaayeen, maadaama uu gudoomiyihii joogo. Gudoomiye ku-xigeenadu keliya waxa ay qaban karaan shaqooyinka uu u dirsado gudoomiyaha ee uu uga baahan yahay talo iyo shaqooyinka kale ee uu isagu u igmado. Laakiin si dastuurka iyo xeroosaadka oo baalmarsan ayay waxay u soo saareen warqad ay ku tilmaamayaan inay xireen in Villa Hargeysa lagu shiro ama maarata xildhibaanadu ay ku shiraan, taasina waxay ahayd sharci darro. Marka waxaan ku beeninay waxyaalihii waraaqda ku qornaa inaanay gudoomiye ku-xigeenada soo saaray waraaqda aanay xaq u lahayn. Sidoo kale waxaan wada ognahay markii mooshinka nalaga qabanayay hogaayaha guud xaadir buu ahaa uu joogay. Waanu ogyahay in mooshinka uu maray habraacii rasmiga ahaa saxda ahaa, laakiin anigu waxaan dareemayaa culaysyo ku imanaya oo kor kaga imanaya daraadood in ay khasab ku noqotay inuu soo saaro warqad cusub oo uu ku sheegayay inaan mooshinku dhammaystirmin. Waxaana cad oo la wada ogyahay in xildhibaanadii saxeexay qaarkood cadaadis kaga imanaya xukuumadda uu jiro oo lagu saaray cadaadis. Sideedabana qofka hadduu mooshinka saxeexo oo laga qabto oo la maro habraac rasmiga ah oo la fayl gareeyo oo maaragtay xoghayaha guud uu qabto oo fayl gareeyo, hubiyana in ay saxeexyada iyo ay sax yihiin oo dhammaystirmay mooshinkii, ma la aqbali karo inuu qof ka baxo oo xeroosaad ku dhigi maayo. Markaa inuu qof ka baxo, qofku wuxuu ka bixi karaa hor inta aan la fayl garayn ee aan la diiwaan gelin mooshinka. Marka waa sharci darro. Hataa hadduu qof yidhahdo waan ka baxay, waa sharci darro.